بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هل كان وحن كقابلنا شركة شرائد عنك وحن بلابي عاقل عبد الرزاق محمد أسكرة وحن كهلنا أرهن ميريها مالمهم بكترتي وآه وحسب قوضاني وسلح لي السقويمي فانتسينين ديوان قلنتي كهلي هذا الكصابحي oo baaday oo damqay nabar rubber hurdadku ka bixsaday in arintaas aan muddadii ay dhacday ilaa imka waan galgalanaynay iska daayaan usnay laakiin way suurta gal weeyday waayo hadalku haduu meel dheer ku dhaco waxa qurux badan day wax beeninayo isna meel dheer ku dhacay in la helo hadii qof khaldamo oo wax deen laga tagay uu sheegana hadii loo aamuso waxay noqonaysaa in raali laga yahay marka beel ahaan hadalka soo baxay ee ninka odiga ah ee ka soo baxay boqoraabi la yiraa arin aanu la ogeyn iyo arin aanu la ogol lahayn arin aanu ka raalinahay midna ma aha arin aanu maqalay sida u dhacdayna maba jirtaba waqti baa jiray dadku dagaalo soo dhex mareen dagaalo sukeeyaa dhacay dagaaladii sukeeyay waan ku heshiinay anagu haddaan nahay reerka uu ninka odaygii ka soo jeedana dadka waanaanu isdilaa waanaanu heshiinaa calooshana waxba kuma hayno arintaa uu ka hadlay arrin horta anaga noo taalbo maaha soomaali waxay soomaali nin baa la yidhi baa la yidhi waryaahe hebel wuu ku caayay dee muxuu caayo colbaaban nagu yidhi horta meesha waxaaba dhacay dee dagaal baa dhacay dagaalkaasina anigu waxaban aaminsanahay inuu dagaal habana anagu haddaanu nahay garxajis halaysuba kaaga tago oo dadka intii kale isuguba kaaga tagtay waxaan aaminsanahay dagaal waddanka hagaajiyay inuu yahay xamar reerun bay istilayay haddii reerun la isugu tegilaa oo inta kale isugu tegilay sideenu degilaa marka waaba laga faa'iiday runtiina in imaka la baarbaaro ilama qorax badna arrintaasi aad baan uga xunnahay inay soo baxdo waxaa kaloo ay dhib ku noqonaysaa ololahan iyo doorashadaynu wadno war dadku hadduu qabiil qabiil noqdo oo anigu aan garxajis noqdo oo ninkayga soo horjeeda awal noqdo oo u kulmiye iyo loo kala codeeyo aniga waxa ay la tahay waxay faa'iido ka tabay inaanay jirin xisbiyada haddaba mid baa yar mushkilada ninkaasi waa nin qura waanu khaldamay hadalkaasi waxaa qurux badnayd xisbiga waddani maadaama uu meesha deysagu joogay oo musharaxii joogay hadalkaa in halkaa lagu xidhaaba ahaydoo lagu joojiyo oo aan saxaafadda la gelin mid baan aada u dhaliilayaayo xisbiga waddani anigoo aan siyaasad uga faa'iidaysanayn waa xisbi qaran anigu runtii markaan anigu shaksiyan iska hadlo xisbiga waddani xisbiga kulmiye inuu helaa waan jecelay laakiin xisbiga waddani hadduu helana waxa laali waxaan ka qabaa ma jiro wax ilaahay qorayde marka anigu madax dhaqameed baan ahoo inaan ku talax taga arrimaana ma fiicna xisbiga waddani arrintaa uu ku khaldamay xisbidan markuu khaldamana haddaan loo sheegin oo aan nabarka la taaban waxay ilati wax hagaagaya ma jiraan xisbiga waddani somalilan oo dhan bocod uga baahan yihin xisbiga waddani da garxajis maaha haddii lagu ololeeyo 49-kiiba waxaan la yeelay dhulka garxajisku dego qolada kalena waxay ku ololeyn doontaa 49-kii garxajis baynu iska soo horjeednay faa'iidaba dawo maaha marka aniga waxay la tahay qoladan kalena faa'iido maaha war waxaa lasoo dhaafay ee dadku ka bogsaday anagu haddaanu garxajisnay waana lala dagaalamay waa run waxaa dagaalka madaxu ahaa allah oo naxariistay maxamed xaaji ibraahim cigaal markii heshiiska la qaatay ugu horreysay ee aanu magaalada nimi haddaanu garxajisnay waxaanu dib u dooranay maxamed ibraahim cigaal anagu markaa iyadoo nabaradiiba nagu yaallaan baanu dib u dooranay maxamed ibraahim cigaal anagu markaasaan horta dadka saamaxnay maanta hadalkaasi noomaba yaallaba sababto ay tahay ninkiina laba dagaalamay baanu isagii ugu celinno nu maantana isaga haysanaya dadkii aanu ka cabanaynayna muuse ka mid buu ahaa abtaan unay maxamed ibraahim cigaal ka mid buu ahaa waanu dooranay abtaan unay siiraanyahan madaxweynihii ka mid buu ahaa hadalluu yidhi waa nin deesaaqaho somalilana saleeman gaal ka mid buu ahaa in miduu lahayaa meesha ma leega markaan marka waxaan leeyahay waana la istilay waana laysa saamaxay
هدي آنو آنو بارنا هدالا دي حمايان تسكا كوندي إدن عيقن يدي وبلو كل قوري مركاو حيالاتي وحاس إن لبارا ماها وقت حنبي هايد إلهي با انتن كودي إن دادكو استلو شيء ماشي كوچرتي وليغيين دادكو وان استيلي چرني مركا عرين تاسي وحانو كرالي قليننا أمد سومال لاني دقيه دكو لعضي أيانو كرالي قليننا وحانو شيغينا إنا نان آنو بقرابي عرين تهلقبين وحانو كرالي قليننا مشرحة مدحويني حسبي كلمية وني ها وها ان لا سوق قادبا انو سلاسنا هادل سلاسينا توتلي ما بجربا هادل سدا ودعاي و ييدينا ما بجربا marka waxaan shirkan jiraa idu qabnaa caanka nimada dadku waxaan leeyahay in imarka afar tii madaxweyne wadanka soo maray ee hore mid waliba waxbu kordhin kayma kala doortaana waxun bu kordhin ninkii ugu horeeyay wuxuu ahaa Cabdiraxmaan Axmed Cali wadanku xoreeyay kii ku xigayada wadanku deglaayay Maxamed Ibrahim Ciigaal buu ahaa wadankii baa ku digay madaxnimadiisi kii ku xigay wuxuu ahaa daahir riyaal kaahin gobolada galbeed koosha kisan baa arkay inay madaxweyne noqon karaan oo Soomaaliland tii diyaad galiyay kii ku xigay wuxuu ahaa Siiraanyo Siiraanyana reerkoodu ama bariga burco waxa la oran jiray waa dad dabeecad adag waxay dulqaadkii way ku barteen ba anigu inta aan ka Siiraanyo toogay waa la caaya wali nin reerkaas oo ka jawaabay buurmada baan laba saddex goor arkay maalum walba madaxweyne waa la caayay dulqaadkii way ku barteen bariga hore waxa la oran jiray dagaalkoodu waa shan marar madaxweyne ayuu kala doortana waxay la tahay isna waxba bedeli doona marka waxay la tahay warnimay oo aan iska dayno uqdada iyo naxliga hadaynu nahay reerka laynaguma aqoon maynaan aqoon hibataynta maynaan aqoon dadka hadaynu istilo hebel baan istilo waligeey waan haynayna arinta sidaasaan anigu shirka jiraa saasoo ahaa waxaan ka raali gelinayaa qof kasto ee gaadhi mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad waxaan u leenahay anigu dadkii waanu caafinay madaxweynaha musharaxa muuse biixina cid uga cod badan kartaa meesha ma jirto waan dooranaynaa umadan baa dooranaysa laba meel saddex meelood baan ahayn garxaj sadaan laba meelood baan ahayn qoladii dagaalamaysay bay ahayd qoladii naga soo horjeeday dhinacan kale kasoo jeeday ahayd gudoomiye waxaanu ka necbaynba ninkaanu dagaalamaynay kii naga soo horjeeday nagaga haray dowladda gudoomiyahan imaka xisbiga wadani rigi naga soo horjeedeen dagaalka baa ogolayn ayuu ahaa aynu kaba nacnaynkaanu aynu kaba nacmaynkaanu la dagaalamaynay dikaaba waanu saamaxnay oo ninku markaas isku reertiina dee la wada dilo waxaad jeceshay inuu kusoo raaco kaaba waanu saamaxnay maxaanu ka hadalnaa inaan keen istiliinayba intaasaan ku darayaa marka gudoomiye boqoraabi dee wuxuu ilaaway inuu naga soo horjeeday in muxuu ahaa gudoomiye ciraba oo Faisal iyo Cirre iyo Muuse inay isku wada dhinac ahaayeen oo aan inooba kala sokeyn waqtiga marka inaanu midna saamaxno ila kanana waa nala reer kanina dee waxaas dee ma kala reer baaba laba waa isku waxan waaba isla dad qura weeyaan oo isku reer qura weeyaan marka intaasaan iyadana raacinaya waan hadalka ku darayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi alayhi wa sahbihi wa sallam sidaa uu sheegay Cabdirasaaq hadalkaas na soo gaaray aanu maqalay aad iyo aad baan uga xumnahay runtii hadal aanu qaadan kari weyni weeye ninkan hadalka yidhi boqoraabi anoo berigo boqoraabi ma maroon jirin lama toon waan toon oranayaa boqor baan ahay oo ummad oo dhan baan boqor u ahay iyo waxaan doonaan ku hadlayaa adeys ma leh waxaan leeyahay magaca aad sideed sheegatay iyo hadaladaada faasilegaadan ha isu miisaanaadaan ha u ululaya ee aanu sharafta lahayn maan maqal dib baan xog doonta waxay sheega ma arag waxaan jirina dayn la sheegaa waa mamnuuc waxaan leeyahay waanu ka raali gelinaynaa gudoomiyaha xisbiga kulmiye iyo beelweyntiisa Sacad Muuse baa waanu ka raali gelinaynaa iyo xisbigaba iyo madda Soomaaliland baanu ka raali gelinaynaa arrinkaa lama qabno reerkan aanu nahay ida galeennimo markay noqoto meel garxaad sida xaalad loo yaqaanaa marka la dilana ma cawdo haddii la calaacayo hadal lagu yiraahdana ummad intan hadal ku niri haddii la xisaabiyo imnaadanka hadalkaanu ku niri haddii maxkamada heeg bayna la saarila hadal baa amni yiri wax la hadal hayuun ma anuu kalmadda hadalkaan lafjab inuu reerka lafjab ay ku tahay baan qabaa
وايو بريبا هذا النجري والله هذا الحين كلمة دون بال هذا الحين نسقام بين نقطة نين كمر كلمة كلمة على شيء وانا حانو والله وانا عارف شو كناه وايو حقيقي ما يكون ينسدين لفتم ويا يكون ينسد متشد انت انا مضى هذا الكون اللي اما قبل يكون اللي اما عاي يكون اللي الى ان بقي اصمت تل مركز النقطة تقال هذا مكود ده انه كل شيء كان يبقى ركبت بقل بنتفوق ننقرع لا هذا رأيه حاكم من هذا رأيه يوحى لسيدي تقال بس عدي حمد ورحمد بقى لسلعي ولسدلي وحي ضب الدولار السكولي ماذا في السكول ذي هذا الباع وانت سقفون كل منيس وحنا لا يا حي هذا الكان ان سقان طاهه ان مل انه ودي ان لف جبك اه هل كره هل قوي نادو يا ان هذا الكال عادي سن وحبا انه تري ما وحنا يلم يا وين وين امريكا نبم مين وين انت المرا وهارون لا يراهو او عربا يدي اذا كلمه وين انت بقول لك ديرو اسو شيغا ما رغب او قبي كشيغا دروالي بقول باكو دنتي قول باكو بيو بودا سانو جابي يا بقول تتاجيدا بقول سمع مي الله ليه بار عدوتي بقول بال دلي تير كان مي واحد شبكيسا كفانا او شيغا ما رغب ان انا واحد دلين انت واحد دلين حقنا اللي كان يدرس نك هدو واحد دلو وحي لك دغ دلو ام وحي لو غيستو ما ان هبت هيو وحن ليه وحن نسقان بي نو سو اليس الى بريغي اين حقا ويا كان انه كان دول دسو عيل دول بي دول دول garays ba ku jiray dadban yaalorka wani garays ba ku jiray ila gala ku jiray oo ku hadhay oo hadalka muuse agtaagna markuu daa laga leeyay muuse ila leeyahay waxa way walaysay registry wax walba soo oranaya waxaanu leenay tooriyada meel lumay ku dhacay dhawaa qoona meel dheer hadalka ninka ka soo baxay waanu ka raali gelin la umada aad iyo aadna waanu ka xunnahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh waxa halkan ka hadlaya aaqil jaamac muuse yusuf shirka jiraayid ee aanu ka hadlayno waxa weeye dadka deeciida gale marka aanu nahay garxajis aan ahaane cabasho ma naqaana anagu dadka waanu istilaa waanaanu heshiinaa marka waxa weeye af xumadu colaadna wax kaagama tarto nabadna way kaa fogeysaa baa leeyahay marka waxa weeyaan oon halkan ka sheegayaa boqoraabi dee magacaaga iyo waxa aad ku hadlaysaa wax iswaafaqa maaha ismana dhowe hadallada qaarkood haddii qof uu yidhaaho wax la soo qaata maaha waxaasu wax reerku dhaqan u lahaa maaha inuu waxaasoo kale ka jawaabo haddii cidi ku jawaabtayba anuu maan maqal oo cidi kumay jawaabin baa layin laakiin haddii lagu jawaabayba dee jawaabteedii maantana ma taagna afkeeniina maaha marka waxaan leenahay arintaa dadka Soomaaliland waa ka raali gelinaynaa waxaana weeyaan haddii dhegta la gooyo daloolka hadhaa la yini ishuna meel dhow bay ku dhacdaa dhegtuna meel fog baa la yidhi marka waxaan leenahay arintaa waxaanu la qabna maaha waxaanu ka midaysanay maaha boqorkana boqoraabi weliba anagu reerkii maalintii waan maqnaa anigu iyo doore la dooranayay dadkii uu ciyaarayay sharaxay baanu ahay dee markaa boqor waxaan ku leenahay musharaxaagii iyo doorashadaadii iyo boqornimadaadii dee waxaad ku hadlayso yacnii caruurta yaryar baan ku hadli markaa waxa weeye boqor marka aad sheegatay ummadoo dhan baad boqor u tahay inaad waxaa ku hadasha markaa munaasibkaaga maaha annana waxna na qabta maaha boqornimadaadana wax qabta maaha arintaa markaa waxa weeyaan dee boqornimadaadiiyo ismalaha jawaabtay aad ku jawaabtay waanu ka raali gelinaynaa markaa hadday dowladda tahay hadday dadweynaha tahay aad iyo aad baanaan uga xunnahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu